السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أرديد الشرفت له سودو هذا ما شاء الله وصلابتي وحرجينا إن عاف ماذا وضغبتان دمانتين أوكي سو مانتا هل كان حينوها يا عشر مهم أه أو آدي آدو حسبادن أو فوكابولاريس أه يأيكو جملوين كجران ولي فوكابولاري ذان وفوكابولاري أو وحكرينتا لحريرو مركا آدو حكرين يسو يوحيوين كجيكدا كدعو أو لغا قبتو إن شاء الله مادام بيل رمضان تاي عشر كان عندك وصو تلقلي وح بضلنا وكفا يدون تنحدو أعلمنا إريدان حلقيا با كوة كميدا إني كوة عصبيهين كوة إنا الحري واركتي سو إن شاء الله كومنتي إنو قلو داك إريقا ما أنت حل كان عندك فايدي أو كوة عصب أوكي ما شاء الله حقك أوكي نعوانك عشر كوة حقولي يهي cooking vocabulary in English أوكي وفوكابولاري أو لحريرو وح كرنتا cooking verbs وليبو إريدان وأريه verb صح وفعل فعل واي أوكي مقال كان نقول لايك غريس مقال كان أقول نقد مقال هذا كوا أقول لايك تبدن إن شاء الله هدير قليلنا إنه نقد وأن أوجده إن عشر كان أتكهشن أوكي good أريه وهريه bake it smells good in the kitchen because I'm baking a cake bake وحاوا إنا دو واحد دوبتو خاصة روتي أما كيك أو كلا مركات دوبي سعجلة بيك أوكي it smells good in the kitchen جي كده أد بي أسو عرفة سا kitchen تي داس و silent because سببتو عيا I am baking a cake كيك بان دوبي يا أوكي good إريحيغو add more salt to the food if necessary add وإن أدوح شيء أد شيء قدرته حل هذا add سيد بي أوكال عصبين أدوح قدرته أوكي add وقدرتان add more salt عصب ديري أح قدر to the food وإن أدو قدر if necessary هدي لو باحظو necessary ووح لو باحظو وآن لغا مارمين أوكال أوكي good إريحيغو bland you can blend fruit to make your smoothie okay blend waxa inaad wax shiido sida aan cabitaanka fruit ka oo kala marka shiido salaad blend okay you can blend fruit waxa shiidi karta fruit to make your smoothie si aad u sameysato cabitaanka mid ka fadhiyo smoothie waxa jira daa cabitaanka markuu u fadhiyo oo biyo badan u san lagu darna xal smoothie oo ishaasto okay xal smoothie okay good erixigo boil the potatoes until they are cooked boil waana wax karkariso xal jira daa boil the potatoes until they are cooked karkari baradada ila ay ka karto cooked ila baradadaas ay ka karto okay erixigo break the eggs into a glass bowl break wajibin inaad wax jibso xaljirada break waa ficil waxaanu dhan kulli wad waa ficil okay break jibso break the eggs jibi ukumaha into a glass bowl waxaan ku jibisa in wax baaquli oo glass ah yani glass wala damitka in wax laga dhaxarki karo xajada glass okay yani baaquli oo kasmisan glass kasmisan break jibi break the eggs into a glass bowl ukunta jibi waxaan ku jibisa marka jibisa yani waxa ku ridaa ka dhigantahay glass bowl ball sasa wadaqsa good erixigo chop wa markaad wax jarjareeso okay chop the onions then add them to the soup okay soup wa maraq chop wa jarjar sinad wax jarjarto chop the onions basasha jarjar then add them kadibna waxa ku darta to the soup maraqa kudar okay good so chop
waa jarjaris markaas sida kabsarta kala jarjareeso een waa carrot ko kala jarjareeso een cabbage ko kala jarjareeso okay yeah, all vegetables marka wax saa jarjareeso jarjara chop okay rihiyo cook the chicken for the visitors cook wa karin inaad wax kariso cook the chicken kari digaagada for the visitors dadka martida ah oo kari okay cook wa karin cut wa inaad wax jarto okay he cut the meat into little pieces wuxuu jaray hilibka si yar yar ayuu u jaray pieces okay erixigo barbecue so sawdo xasa I'm going to barbecue some meat for lunch barbecue waxa jirada inaad hilib aad dubto okay waxaan ku dubaysaa dabba ku dubaysaa salaano kale aan dabba shidaysa birba kor ka saaraysa kadibna hilibka saarsaaraysa yani hilibku xawaay oo dabka lagu duba waxa jirada barbecue I'm going to barbecue waxaan u socdaa inaan dubto some meat xoga hilib for lunch si aan ugu qadiyo so barbecue waa dubista oo hilibka la dubayo dabka lagu dubayo bir korka ka saarto bir wali xooga wuxuu ahaa duldalasho si dabka uga soo baxo hilibkana kor a saar saarto dabcan waxaa rajaynaynaa garanaysaan okay that's good okay qaybta xigta isla aragno okay erayga xigo great a large number of carrot and add it to the salad great waxaa layirahdaa marka aad wax hooleyso sida carrotka oo kale markaa hooleyso waxaa layirahdaa waxyaabaha la hoola waxaa layirahdaa great okay ya baasha carrot kale oo xoolo waxa la yiraahdaa greater okay greater erixigo need the dough for the pizza base need the dough erega sasa loo dhaqa okay dough for the pizza base so meshan erey badan oo dhawaaqooda aan muhiim ahayn in la barto ayaa ku jira okay need kaydo silent so need waa xashitaan marka aad wax xashayso waxaad leedahay need oo burka asa wax xashayso xashitaan need the dough okay waxaad xashtaa burka dough waxaad leedahay waa burka iyo saliid marka la isku daro oo saas la qaso oo isqabsado waxaad leedahay dough leedahay okay so need the dough waxaad xashtaa burka oo markaas burka ku qasan waxa jirada dough for the pizza base so erayga waxa loo qaa pizza tii hana meesha soo dhaqsa pizza base si aad uga samaysato pizza yani burkaas aad xashaysid si aad uga samaysato pizza uga samaysatid okay erayga fry I fried some eggs for breakfast fry waxa jirada wax saliid lagu dubaa waxa jirada fry I fried some eggs waxaan dubtay xooga ukuma ah for breakfast si aan u isticmaalo quraac ahaan okay fry waa saliid marka aad wax ku dubaysid okay good erixigo mix the flour and sugar together mix waa marka aad wax isku qasayso waxa jirada mix labo wax oo kala duwan markaas ku qasaysa hadda mix waa isku qasitaan mix the flour waxa isku qasta burka and sugar iyo sokorta together okay labadooda isku qas ay ku isku jiraan okay flour sasa wax erigaas flour dawaqa aad bu muhiim u yahay waxaan rajaynaa si fiican dhagihina aad u furaysin oo si fiican aad ii dhagaysanaysaan okay okay that's good erixigo peel the potatoes before boiling them peel the potatoes before boiling them p
kale waa fiiqitaan sida yaanyadina fiiqdo barada aa fiiqdo oo dubka aa ka qaado ayaa waxaa layirahda peel okay peel the potatoes waxaa fiiqda baradada before boiling them inta aadan karkarin okay so markaad rabto inaad tirada waxba fiiqaya waxaa layirahda peel okay erayga sadexsanaysa paw paw erayga saa loo dhaqa oo waay paw paw waa wax inaad daadiso inaad wax ama aad wax shubto oo kale leda paw paw the milk into the flask paw the milk into the flask waxaad shubtaa caanaha waxaana ku shubtaa tarmuuska so paw waxay noqon kartaa daadis inaad wax daadiso aad meel ka daadiso waxay noqon kartaa sidoo kale inaad wax shubto okay so dhawaaq ereygan waa maxay paw paw okay good erey xigo drain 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 the water from the vegetables drain the water from the vegetables so erega soo dhaqsa vegetables vegetables maxan so erega soo only three syllables vegetables okay drain waa inaad wax aad ka nuugto oo aad ka qallajiso tusaalahaan wax biyo badan ay ka da-ayaan oo kale xajirada so drain so wixii biyaha ka qallajinaysa ama biyaha ka nuugaysa drain the water qallaji biyaha from the vegetables qudaarta ka qallaji biyaha so vegetables qudaarta waxaa vegetables so maybe biyo badan ba qudaartaas markaas ay ku jireen so marka xarata inaad biyaha ka qallajiso so use erega aad adeegsanaysa drain waa qallajis okay erey xigo meesha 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 exactly a half teaspoon of salt measure exactly a half teaspoon of salt measure wa cabir inaad wax cabirto waxa jirada measure measure cabir exactly a half teaspoon yaani waxa cabirta exactly yaani qiyaas ahaan yaani sida cabirka saxda waxa cabirta a half teaspoon of salt teaspoon waxa jirada qaadada yaani shaaha iyo waxa si lagu walaaqdo waxa jirada teaspoon okay qaadada shaaha ah oo half oo bar ah oo cusba ah cabir yani qaadadaas cusbo ku cabir halfna ha ahaato so meesha waa cabir okay meesha cabir waa erey xigo scramble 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 the eggs in a frying pan scramble waxaa layirahdaa marka aad ukunta aad rabto inaad ukun aad dubato oo kale okay so saliidna muxuu ahaa waxaad sameynaysaa marka frying pan sida muxuu ahaa birta canjeerada oo kale ama baal kale iska caadiga sida sambuuska iyo waxaas lagu dubto baa ku shubaysaa marka waxaa sameynaysaa waa karkarinaysaa kadib marka aad ukunta aad karkariso waxaa sameynaysaa midda cad xuubka cad iyo midda jaalaha ah baad markaasaad isku dhex qasaysaa saasaa iskula walaaqaysaa okay ya so waxaa layirahdaa scramble badanaa ukunta ayaa loo adeegsadaa scramble the eggs ukunta dubo in a frying pan waxaa ku dubataa frying pant ku dubo okay erey xigo squeeze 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 the juice from three lemons squeeze waxaa layirahdaa inaad wax aad miirto oo asaas inta u tuujiso aad biyaha aa ka tuujiso aa ka miirta waxaa layirahdaa squeeze oo aad saas muxuu ah aa umujuujiso squeeze squeeze the juice from three lemons okay muxuu ahaa saddex liin ah muxuu ahaa ka miir oo cabitaan ka samee okay squeeze the juice from three lemons okay erey xigo oo ugu dambeeyo star star okay ayada soo dhaqsa ay ahaan star star sasa loo dhaqa okay star the tea until the sugar has completely dissolved dissolved star star waxa jira walaaqis inaad wax walaaqda waxa jira star star the tea shaaha walaaq
until the sugar ila sokortu has completely dissolved ila sokortu ay muha iku dhaxmil mato sokorti shaha isku dhaxmil man. Okay, so erga waxa jirada star amahna. Okay, so sawir waxa star. So waxa rajeyna dhammaan ereydaas dhawaaqooda iyo micnahooda inaad si fiican aad u dhegaysanayseen wax badanna aad ka faydeen. So 10/10 aad iyo aad u qiimo badan, wax badan baa rabay inaad soo duubo, waxaaga way isaamixweyse. So maasha allah maanta baad ka faydaysateen. Waxaana rajeyn doonaa insha allah 10-kaas inaad adeegsan doontaan mustaqbalka dowladnimo. So waxaan ka codsanaynaa muuqaalka noo like gareeya, like ta insha allah, commentigana soo badiya oo fikirkiina dhiibta. Insha allah waxaana rajeyn doonaa muuqaal tiro badanna waan soo sii doon doonaa dowladnimo. Dhammaan soo dhawaada, Ramadaan Mubaarak, ciid wanaagsan.